sadexdanin gabartaa farafmeeyeen dhiiggeeda waa baxay xale ilaa kaa shalay galab dhiiggeeda sidoo u socdaa sida biyihi nimanku iyakana liisoo raadiyo liisoo qabtaan rab waan idin salaamay dhammaan meel kastoo joogtaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan halkan aad naga daawanaysaan waa halkii mar waliba aan idinku soo gudbin jirnay waxyaabaha iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo meel kastaba aan idinku soo gudbin jirnay laakiinse maantu waxaynu ka hadlaynaa gabar yar oo miskiin ah waxba garab sarin reerkooda mataqaanaa iskaga socoto iyo intay u imaadeen saddex nin oo waaweyn maskax iyo aqli ilaahay siiyey rag ilaahay ka dhigay intay kufsayeen duurka geeyeen dhibaato weynna ku sameeyeen balse intaan arrimahaasi aan gudagelin haddii aad ku cusubtay channelka subscribe like share intaba inoo saar waayo mar waliba oo aad liked inoo saartaan iyo subscribe-ta annaga dhiirigelin bay noo tahay waana ku faraxna xaqiiqda marka laga hadlo marka haddii laakiin aad saari weysaan diiwaaniyo jabinayo waxay muuqaalla taya leh naga heli maysaan idinka laftiina waan isku baahannahay aan iscaawinno jannalka waa jannalkiini idinka iska leh qof idinka xiga mataqanaya ma lahan qof kasta wuxuu jecel yahay ee lagu soo gudbinaya insha allah intaas haddaa kaga soo noqdo dhacdo argagax leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada wajeer waa gobolka waqooyi bari northeastern kenya dhacdadani xaqiiqatan dhacdooyin kale oo ka dhacay soomaaliya ka dhacay ama kenya ka dhacay iyo mataqaanaa iyo qeyb ka tahay taasina waxaa weye waa dhibaatada loo geysanayo gabdhaheenna hooyooyinkeen walaalaheen dee dadkan nala dhashay mataqaana ilaahay uu annaga mataqaanaa naga sarreysiyo yiri idinka maamula in aan ku xadgudubno dhibaatana aan u geysano mar walba waa wax aad loogu xumaado wallaahi kulley qof kastoo damiir leh markuu arko muuqaalada iyaga eh iyo weliba markii uu arko dhacdan iyada eh markii looga sheekeeyo qalbigiisa isbedelayo damiirkiisa isbedelayo muxuu aha waayo qof dadnimo ku jirto waxaas mataqanaa ma samayn karo marka haddii aan guda galo dhacdadan se u dhacday waxay ahayd gabadhan waa 16 jir arday weeye miskiin ah waxba galabsanin iyadoo socoto iyo saddex nin oo gaarigan la yidhaahda alta ama tagsigan yaryarka eh ninba sib u yaqaanaa alta maan kuleeyahay annaga meesha aan joogna alta laga yidhaahdaa kolley gobolka adiga aad joogtana magac bay mataqaanaa u yaqaanaan laakiin waa tagsiga caadiga brobokiska midka ka yarwey oo waayada mataqaanaa soo baxay aad loo isticmaalo soomaaliya laga isticmaalo kenyana mataqaana laga isticmaalaa waxay wateen tagsigaasa mataqaanaa yay wateen labada saddexda wiil gabadhan bay mataqaanaa oo socotay ka doo imaadeen intay af duubteen afa ka xireen ay gaarigii saarteen duurkay la tageen gabadhii way kufsadeen weliba si xun bay mataqaanaa u kufsadeen saddexdooda isku doomamareen xataa gacmaheeda waxaad arki kartaa sakiin mataqaana ay ku sarsareen iyo lugaheeda iyo kulli yaa arkaysaa dhiigga ma istaagayo ilaahay hadda dhiiggeeda waa socdaa waa sida ay gabadha hooyadeed ay noo sheegtay iyaba dadkii kale deegaanka mataqaanaa kulli oo ka hadlay iyo arrintaa mataqaana noo xaqiijiyay oo ka wada hadlay oo leh dhibaato aad u weyn mataqaana ayaa loo geystay gabadha iyada bal marka hore waxyar aan isla yara daawanno muuqaalka hooyada oo ka warrameyso dhibka loo geystay gabadheeda ma jecli in mataqaanaa idiinsu gudiyo muuqaalka iyaga laakiin duruuftaa keeni in aan idin tusno qeybo ka mid ah waayo qofka asaga dhibaatada loo geystay in mataqaanaa haddana baraha bulshada dadka ay wadwadaan waa laga xun yahay laakiin mar kasta oo dhibaato dhacdo gabar loo geysto dhibaatada ayada ah in laga dhiidhiyo waa loo baahan yahay taasi aan u kallifaysa marka inaan idin tusno muuqaaladeeda qeyb ka mid ah bal marka hore hooyada aan isla daawanno saddexda nin gabartaa farafmeeyeen dhiiggeeda waa baxay xale ilaa kaa shalay galab dhiiggeeda sidoo u socdaa sida biyihi nimanku iyakana liisoo raadiyo liisoo qabtaan raba fatuma yuusuf cabdullaahi waja county civil site consortium chairpa intaasi wuxuu ahaa waa hadalka hooyada oo ka warramayso dhibka iyo meesha uu ka dhacay iyo sidii u dhacay mana ahan dhacdadan xaqiiqatan tii ugu horreysay ee ka dhacda muxuu ahaa northeast ka dhacda ama geyiga soomaalida degta dhacdadii ugu horreysay ka dhacda ma aha dhacdooyin fara badanba mataqaana ayaa ka dhaca weliba hadda wajeer waxaa lagu leeyahay tagaasidaas yaryarka ah ee hadda mataqaana ka shaqeeya magaalada meeshii loogu talagalay inay irsaaqadooda iyo qutuliyoonkooda ay kusoo saartaan wiilasha yaryarka yaa waxay sameynayaan inay ku gumaadaan gabdhaha
إن يكون جمادان قبله هي ما تغنى يستمعين يعني. هذا كورن أول مرة ما تغنى لقى هالضي. كفسيه كلو فرب بدن أو كون كسي اللي تنا ما تغنى وقد دعى. كفسيه فرب بدن أو كون كسي اللي تنا وقد دعى. لكن وحي وحال مدا سلسلة أو ويسا صوتري مالك ما تغنى جراجر ما تغنى يوتريا. ترى هذا لكوف صدي شال لكوف صدي ما ترى لكوف صدي بريبك وحنا قد مركا وحن ولكوف سنجري وحسك عادي هي ما تغنى ينون نقولنسا وحد ضوح ما دوي حتى كورا فير مسكين ته وح أي جلسة مرح طف ما يسندرين ما يسندعي وح أي سبب سمله مستقبل كذي إدلاء والوعي هذا سفدت أرض قه يلون فيه ويدي بحسه لعكرت إني أقول ما تو دات كاس يجا إيه وحاس السمينة يدد با قبيل كود دفاعي مرك دات كاس يجا السمينة يو قف با قبيل كود دفاعي أركسا وحافي عن مركي دباتن نوعا أو كلا أح أي دعضو أي كوح سميان كوح دين لقرانا يو آديقا قرانا يو إنتا سخوق قبطو إنا شرعي وركنتو هذا وركن آنيقا دالي ديك إسيا جيستي هو شرعي وركن وحكا قبطا شرعي هالورجي وايو مركا آديقا آتاسي آسميسو وحا مركا بدباديو قمدادي وحاب بادايو سلام تاقبتو هو يدابا بدبادي وحان أركي ما مجرتو سديتن يشم هذا كور ولوكو في صدي ميوها قبل كشبي الله وسا يا أركي وسديتن يشم سنة إلهي بقولي فيه لقفك يو قبل لي جرتي إيش سدح ذات بلوت إيه ما لو لوكو سنة سدح بلوت سدح جر لو سنة جر ويحي ماكو محون نغضو محوها dad kan ma garanayo laakiin inkastoo aan maqlay hadda waxa soo batay dhalinyarada drugs kama taqaan isticmaalo aw qaad kan sheegayna war qaadki iqarsu aha qaadki iqarsu aha hadda waxyaabaha dhalinyaradan ay isticmaalaan waxa way waa nabad guur qofka asaga ah aqligiisa iyo diintiisa wixii siba ma taqaan laga balan kale keenay baan la yiraahdo waxa soo baxay bratimol wax noocaas la yiraahdo Soomaaliya tabaan laga isticmaalaa san maqlay يلا استعماله بحر كا السجى مكة دباتي سو حاوي قف كان السجى واحد دمير ما يلنا يو واحد دمير لي ما يلنا يو ما كتاس يوم حكيني سام مكة من يردي إن يكون يردن إن مكة أي استعمالان دروجا ذا يدا دروجا ذا سين دبات فرب بدن أي متغنى أي أوكرانتو وإن كل جرم ويان هو يدي الشيء جبر دي متغنى لنا نطي يوقفت متغنى وجرسنا كل وسجل كل جرمين ووحد دور متغنى مكة أي السجى وصمير ما كنت بعته ويمو إلى هم تغنى ذكى إن حسوك الجار تاو ديال وحين جالس كسر كوي برنامج كان كوان إن كل المريني كفسي جا يأفضل كلوجي سيكون عسير إنت برنامج كان كان حيو كل منه إنه